maareeyaha hay'adda dekedaha Soomaaliland Siciil Xasan Cabdillaahi oo howlmaalmeedkiisa shaqo ku guda jira ayaa warbaahinta kula hadlay barxadda dekedda magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in si rasmi ah loo soo gabagabeeyey khilaafkii maalmihii u dambeeyay u dhexeeyay maamulka dekedda iyo shirkadaha ka wakiilka containeriska yimaada dekedda magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay in waxoogaa yar oo serfisa oo dekedda Berbera ay kusoo kordhisay adeeg cusub oo la qaban doono ay ka cabeynayeen shipping line-ku, taasina la xalliyey iminka. Maareeyaha hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay inaan lacagtaasi ku dhacaynin akoonno cid gaarihi ay leeyihiin, balse ay ku dhacayaan akoonnada dowladda, gaar ahaan dekedda Berbera. Akoonkeeda lacagtaasina marka ay qabtaan ay siin doonaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. U mahad celinayaa dhammaan shirkadaha shipping line-ka oo muddooyinkii u dambeeyey, wiigii u dambeeyey aanu wada hadal iyo adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey isku haynay qiimaha la jaajgareyn doono oo aanu ka gaadhnay heshiis dhaba. Horta marka koowaad aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan shirkadaha shipping lineska oo runtii ah dadka ugu muhiimsan ee aan ugu qabano adeega. Waanan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu celinayaa sababtoo ah Soomaaliland waxay ku had iyo jeer ay ku gaadha markuu isqabad yimaado wada hadal iyo isu tanaasil. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waanay aqbaleen inay bixiyaan lacagtii. Runtii waan ku bogaadinayaa wada shaqaynta jamhuuriyadda iyo shacabkeeda. Runtii run ahaan mar labaadka waxaan jecelahay inaan yaro faahfaahiyo oo aan ka waramo waxaan la jaajgareeyey wuxuu yahay. Dadka qaar baa waxay lahaayeen markab kasta iyo doon kasta lacag baa la jaajgareynayaa. Maaha, waxaa la jaajgareynaya maraakiibta hubka la soo gasha badda aynu leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland ka taliso, ciidanka ilaalada fuulaya, ciidanka ka tirinaya hubka ay sitaan, maadaama ay hub badan sitaan oo ay ugu talagaleen in marka ay baddeena ka baxaan budhcadbadeed ay iska difaacaan. Waxaanu jecel nahay maadaama ciidanka ilaalada jamhuuriyadda Soomaaliland, ciidanka ilaalada badda xeebaha uu awood buuxda u leeyahay inuu difaaco badda Soomaaliland isagaa fuula, isagaa ka tiriya, isagaa ka silgareeya. Lacagtaas waxay qabanaysaa oo keliya waa maraakiibta hubka sida, ma qabanayso kuwii aan hubka sidin. Ilaalada badda aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa ciidanka 800 iyo 50 kilomitir oo badda ilaaliya, aan wax yari ka dhicin. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, iyagana lagu ammaano. Marka haddii la yidhaahdo waxoogaa baa loo jirayaa ciidanka ilaalada si loo kobciyo, maadaama ayaan dhaweyd beri dhaweyd madaxweynuhu wuxuu soo biyey 6 doonyood oo kuwa dagaalka ah. Runtii ciidanka in la kobciyo, baddeena la ilaaliyo waa muhiim. مبارك نيريك ستار تي في بربره.